waxaan ku suganahay iridka laga gala isbitaal digfer ee magaalada muqdisho halkani oo ay ku jiraan dilal bulshaabi oo baraha bulshada loogu yaqaana madaxweynaha tiktoka iyo wiil dhallinyaro ah oo la socday oo xalay kooxo aan la aqoon ay bistoolado ku weerareen islamarkaana ay xabado ku dhufteen dilal bulshaabi waxaana loo sheegay in laba xabo lagu dhuftay halkana ay kaga dhaceen xabadaha oo dhuuntay midna afka ay ka gashay waxaana xaaladiisa la sheegay hadda saaka inay tahay mid normal ku soo laabanaysa oo sida xalay marba marka ka dambeysa ka soo roonanaysa muxuddiin cali oo la dhashay bilaal oo halkan nagula hadlay ayaa waxa uu inoogu warbixiyey xaaladda iminka uu ku sugan yahay walaalkii cabdiqaadir cali oo dadkay u garan ogyihiin bilaal bushaabi isla markaana madaxweynaha tiktokana uu caan ku yahay wuxuu sheegay xaaladdiisa in iminka ay sidoo hore ka wanaagsan tahay isla markaana wararka sheegaya in xaalad culus uu ku jiro ee baraha bulshada lagu soo qorayna ay yihiin waxba kama jiraan ilaahay mahad iska leh cabdiqaadir cali maxamuud oo bilaal bushaabi ku magac dheer walaalkay xaaladiisa okay waaye siday xalay ahayd waxba kuma soo korin xaaladiisa waa alxamdulilah siday wax u gaareen iyo ilaahay ayaa u yashiray ummadda soomaaliyeed ducadeeda iyo ummaddii soomaaliyeed oo asiga waqtigiisa iyo qoyskiisa ugu soo go-ayo gargaarka u fidi jira ayuu ku badbaaday marka alxamdulilah waaye waxaa sheegna waa dilmi hadda aan kula hadlaya xaaladiisa waa okay oo sheekaynayaa qof caadi waa laakiin dhakhaatiirta hadalka u ogoleen maxaa yeelay xabada inta ka baxday marka waxaa la diidayaa inuu hadalka badanaa loo diidan yahay laakiin xaaladiisa maasha allah waaye waana u tegi kartaan waa soo arki kartaan idinkaana ka warbixin kara insha allahu tacaala bilaal markay ku dhacayeen xaquuq ku sugnaa cidda falka u geysatay mashruuca suwaa dowladda wallaahi cabdiqaadir cali maxamuud walaalkay waxa wax u geystay horta allahu aclam eriido ku sugnaay waa degmada hodan isagoona banaadir maqaayad ku taalo nin dhallinyaraahoo bulshadiisa u shaqeeya waaye aada u da'yar yahay sida ka muuqato inkastoo lafta iska booda laakiin waa nin dhallinyaraa hami fiican leh ka dheereeyo iisheeg heerka u taagan yahay oo dadkiisu wax u qabtaa oo qof ku dhiiraday inuu bulshadiisa u adeego cadow ma lahan mar intaa ogaay mar walbana anaan ka warhaayay nin dhallinyara oo iisheega dadkiisu caabiyo ganacsadii naqday marka dambe iska waa iska ganacsi magaalkiisa iska joogo iska ahaa oo waxbarashana hadda iisheegeen wado alxamdulilah hadda laakiin waxa wax geystay ma sheegi karno allah baa og maayo hadda waxaa ognaa ma jiraa laakiin laamaha amniga wixii warbixina amniga u shaqeysaya ayagaa laga warsugaa magaaladan dadaa amnigooda maamulo wax anaga shaqa aan kuleenaa ma lahan annaga dadka dhibaatada isu gaartaan nahay laakiin hadda wixii gaaray alxamdulilah leenahay qadar waaye wax u qornayna ahaayeen waxaan ka bedeli karnaa maaha wallaahi laba xabad waaye xabad qoortay agtintay ka sartay xabad inay afkay gasho ilaaha uu yeesaro waxba maysan gaarin carabkii waxba maysan gaarin dhegta hoosteeda ka baxday wax oo jabana ma jiraan xidisayd waxba maysan goynin ilaaha uu jiir bisay martay alxamdulilah markii aa ku nooshahay soomaaliya gaar ahaan muqdisho social media aad isticmaasho waad dareemi kartaa dad baa un siyaabo kala duwan wax ugu raadinayo iimaanka allaha geliyaan leeyahay dadkaas cabdiqaadir waa isheeg qof muslim ah oo iimaan leh qadirta eebana ku kalsoon wax weyna maysa gaarin insha allahu tacaalana asaana dadkiisa la hadli doono mar dhow xalina asaa qoraal biijkiisa ku soo qoray xaaladiisa ugu sheegay dadka bulshada taageerto inta walaalihiisa ah marka dadkaas waxaa leeyahay walaalayaal iimaankiina allaha idin siiyo insha allah bilaal walaalkii waxa uu inoo sheegay kooxda weerarka geystay inaanan la garanayn inay ka tirsan yihiin dowladda soomaaliya iyo weliba al-shabaab isagoona dhanka kale sheegay goobta lagu soo weeraray inay tahay meel ammaan ah islamarkaana ka tirsan degmada hodan waa isgooyska banaadir meel aan ka fogeyne waxa uu dhintay ninkaas xarigaas darteed oo qoorta isaga xiray gurigan gadaashayda ah oo ku yaalla degmada dharkinley xaafadda kaabagoday habeennimadii xalay waxaa gurigan gudihiisa isku daldalay cabdi maadey garbooje oo ah aabe haysta ilaa afar caruur ah sida la sheegay cabdi maadey wuxuu isku dilay arrimo qoys oo loo xiriira gabar ay horey u kala tageen oo u dalbaday in dib loogu guuriyo gabadhaasi balse qoyska cabdi maadey ay ka diideen in dib loogu guuriyo gabadhaasi sidaasina cabdi maadey garbooje uu isku daldalay naftiisana isku dhaafiyey laamaha amniga dowladda gaar ahaan laanta dambaarista cd da oo goobta yimid kadib waxay baaritaan ku sameeyeen
sababta ka dambeysa dhimashada Cabdi Maadi Garbooje. Ilaa haddana ma jirto CID-da faahfaahin rasmi ah oo ay ka bixiyeen sababta kiiskan dhimashada ah Cabdi Maadi ka dambeysay. Dhacdo aad iyo aad u naxdin badan. Dhacdadaasi waxaa ka mid ah nin dhalinyaro ah oo isku dilay xarig lagu magacaabo isbaaga in uu yahay. Isbaagadaas wuxuu isugu xiray qoorta. Maadaama qoorta isugu xiray, wuxuu u dhintay ninkaas xariggaas darteed oo qoorta isaga xiray. Xalay ilaa iyo saaki uu xirnaa, sidaas darteed naftiisaasay ku deysay. Markii xaafadii aan waraysi la yeelanay ninka in uu isciliciyay, ciil dartiis uu isu dilay ayaa inoo sheegay. Dhacdadana waxa ay ka dhacday degmada Dharkeenley, gaar ahaan saddexda qurac agagaarkiisa. Wiilka waxaana loo sheegay in uu xaasla ahaa, caruurna uu leeyahay. Dhacdadaasina ay ku salaysan tahay arrimaha noocaasi. Waxaa la yidhi in isaga iyo xaaskiisa waxay kala maqnaayeen, aana la yidhi muddo 9 bilood in ay kala maqnaayeen ayaa naloo sheegay xaafadda. Saas darteed ayaa keentay dhibka dhacdada noocaa inay dhacdo, ninkaana uu geeriyoodo. Sida dadka deegaanka ku sugan saasay noo sheegeen in uu doontay loo diiday waxyaaba noocaas waa naloo sheegay. Saas darteed in uu isu dilayna waa maqalnay. Xogta ugu horreysay saaka ahayn la xogtaas ahayd. Fariinta dirla waxay tahay in aabihiis uu dhaqsiyaa badanaa helo. Insha Allah. Cabdiqaadir Muudey Suurow oo ah 20 jir islamarkaana haystay 7 caruur ah ee shalay xilliyadan camal bacdal casr waxa uu halkan ka tagay isagoo nabad qaba, waxaana reerkiisa telefishinka Somali Cover u sheegeen in nolol iyo geeri lagu waayay islamarkaana xalay uu reerka uusan u soo hooyin. Cabdiqaadir, halkan ayay waxay ku wada casriyeen qaar ka mid ah qoyska xilligaas oo u sheegay in uu xaafadda kale oo xamarweyne oo guriga uu deganaayay uu halkaasi aadi doono, balse waxay sheegeen in ilaa iyo xalay, ilaa iyo maanta gelinkii hore ay baadi goobiyeen islamarkaana ay leeyihiin. Qaar ka mid ah ehelada qoyska oo la hadlay telefishinka Somali Cablena waxa ay ummadda Soomaaliyeed ka codsadeen ciddii aragta Cabdiqaadir Muudey Suurow in ay ku soo hagaajiyaan telefoonada aan shaashada idinku soo qori doono. Cabdiqaadir Muudey Suurow wuxuu da'diisa ahayd 55 sano jir, waxaana uu dhalay 7 ciyaal ah, 4 gabdhood iyo 3 wiil ah ayuu dhalay. Shalay oo taariikhdu ahayd 31 bisha August ayaa gurigan ugu dambeysay. Markii uu baxo ebel gurigiisa uu kusoo noqon jiray, laakiin nasiib wanaag xali waa soo dhexeyey. Shalay waa la waayey, waa la waayey, saakan waa la waayey. Taasoo anugu kaleftay in macnaha aan baafino oo Facebook iyo meel walba aan dhigno, idinkana aanu timaadeen waa kumaashantiin dhammaashiina iyo sida aad u danaynayseen in dib oo nagu soo noqdo. Shalay subax gurigeena kulanay, subaxdii hore 3 saac gurigeena kulanay. Waqtigaas aan ugu dambeysay siduu u baxayna dib ma soo noqonay. Waxaan ka codsanaynaa meediyaha oo ay ka mid tahay Somali Cable inay kaalmo naga siiso sida u waafan lahayd oo dib ugu soo noqon lahayd. Kulli hadda dhimasho ma koobno, bini aadam waa la dhimanayaa, laakiin macnaha in la dadaalo, raadin badan la sameeyo, la baafiyo, intaasaa macnaha dadaalkaasaan sameynaynaa oo idinka ku akatiin aanan la baafisiin. Aabe magaca kaloo leeyahay loo yaqaano naane Saacaday Muudey. Allah, shalay kalabti casiradii camal anaga soo tagay ilaa iyo haddana ma arkin nolol iyo geeri midna ma ku hayno. Waan xanuunsanaa. Shalay ani shalay 5 saac mala ani asaan isku dambeysa, laakiin gurigu wuxuu kusoo tagay casiradii camal. Waa baxay cunugii Risley joogta in ma joogino ahaa, wuxuu dhahay waa baxay meeshaas aada iyo meela u socda inta badan dhihin. Casirada marna wuu jiifi jiray, marna wuu isku soo bixi jiray, lagu baxsay laamiyada iyo maxaafadahan iyo ayeeye iyo inuu isku soo booboqdo marba meelu aadi jiray.
meel u toosan oo u go'an ma jiray. Fariinta dirla waxay tahay in aabbahay si uu dhaqsiyo badan ah helo. Waayo aad u jeclaa. سيدي حبيب يا أفر الكبر أنا أول فرين تدر له وحيتنا هنا بيس ودق سياب بطن عهيلو إن شاء الله عبد القادر مدة سورة وحنا لو شيغي إن caafimaadkiisu san taami ahayn isla markaana uu xanuunsanaa balse guriga uu soo hagaajin jiray wax telefoonna ma wataa waxayna ehelada codsadeen inadii aragtaa ay la soo xiriiraan isla markaana ay ku soo hagaajiyaan telefoonada shirkadda qoran.